محكمده غوبلكا مرودجيه ايا هل سنه وحادغا كو حكمتي وريه بشاره بانداي وحانا حسيد مدن ان حكم كدعي و كو جيره قودب دغايا ان بشاره بانداي ايب سن كرتو حادغيدا او كبلا مايا مالنتي لا سو قبتي اوغو هورين وحا هلكاسي كا هادشي هويدا دشي وريه بشاره بانداي وجيغيدا لغا دهان كرو فرحد وحانو مهد عيلسي قف كاستو كا شقيهي سيدي بشاره بانداي حبسي اوغو سو بخي لهيد مر لباد كوحا مهدل تدكينا دينا اعتاقنا إلا إيا إنتا إنانتا سيجيل كنغا جرتي تدكينا دينا اعتاقنا أيا مهدل هداي إحل ديوان تهي يا هداي معارة تهي يا هداي محافة تهي يا هداي شعب تهي دمان تود وانو مهد علينا إيا غارها وحان سيقارا وغو مهد علينا إيا لباد إحل ديوان أحمد خليف iyo isku xulay ayaa sigaar ugu mahadcelinaya waxaan kaloo iyagana sigaar ugu mahadcelinaya labadeedii lawyer ee maxay tahayra intaana dhinac taagna ee na dhinac joogay ee hawsheeda iyo waxa la yeelay waxay hawl tahayba in dhinac taagna Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa deriskii ka dul guuriyo ninkii ka dul guuriyo deriskii wax kugu tara markay dani timaadaad dadba kale ogaataan الله مستعان الحمد لله لك الحمد لله ما أنت فرحت إذا لمسه كوبي كرو إلى هاي سقى مهدله شعب كان مهد علينا يده إن يربان هاي ستي إن يربان هاي ستي دادك إنتي سبدن وين ندين اعتادناي آدي آدنا وين مهد سيهين وحانا إلهي يقبر يا قفك استقر ندين اعتادنا وأرهبت إن أنت استدين اعتادي إنو إلهي سبحانه وتعالى وحل يا لوحي أبال كيسا وشنك هدقو oo dhinac walba ka caawiyo ayaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryaya sidoo kale markii uu xukunka maxkamaddu dhacay waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha ururka ka maxamuud haashi waxaana uu sheegay in bishaara baanday ay ku xirnay dulmi iyo xaq darro lagana gooniyay inta xirnay marka waxa weeyaan taa macnaheedu waxa weey halka waxa ka muuqda bishaara inay ku xirnay dulmi iyo xaq darro ayaa halka ku aan mar hadii kiisaskii majorka weynaa ee qaran dumiska ahaa ee siraha ciidanka ay faafisay ahaa waxaa lagu waayay waxa weeye gabadhaasi inay dulmi ku xidhnayd iyadana waa ka tacsiideynaya dowladda ingiriiska oo aanu mahadnaqayo ac oo meesha nala fadhiday gabadhii wakiilka u ahayd xafiiska xiriirka dowladda ingiriiska iyadana waa u mahadnaqaya iyagana waa ka tacsiyeynaya qoyskii iyo qaraabadii muxuu ahaa bushaare cali bandina waa ka tacsiyeynaya dhammaan bahda saxaafaddana waa ka tacsiyeynaya xaqdarradaa ku dhacday bushaaro waxa weeye maantana waa guul soomaalilandna waa u guul iyadana waa u guul saxafiintana waa u guul siyaasiyiinta kale ee goobta ka hadlay waxaa ka mid a cukuse soomaalilandun baa laga helaa qof maxbuus ah oo isagoo xidhan kiiska lagu dul sameeyo bushaare cali bandey iyo maxaabiista kale ee la midka aba cadaalad darrada soomaalilan taalla ee ay la madowdahay waxa weeye waxaan maxkamadaha ka dhacaya iyo waxaan xukuumaddu ay samaynayso ee bini aadmiga lagu tacadiyayo waxaynu arkaynay bishaare cali bandey oo sidii ay maxkamaddaba ka sheegtay la leeyahay maxaa dalka albaabkaa uga soo gashay ee aad albaabkaa kale uga soo gelmid bishaare cali bandey waxaa lagu yidhi waxaa lagu haystaa dacwado kiiskiina waa la baadhayaa qofka waxaa la xidhayaa iyadoon la garanaynin waxa loo haysto ee loo haysto unoo keliya qof baa u cadhooday ama ka yara xanaaqay ama iskiiba u nacay dabadeetana bilays qaar la yidhaahdo ayaa la odhanayaa u soo deedeya kiis oo soo baadha sagaashan ciso ayay ku qaadatay inay soo baadhaan oo ay soo ururiyaan waxay ugu yeedheen gal dacwadeed ay yidhaahdeen maantaanu dhammaystirnay xarigan inta lagu xukumay anugu waxaan u arkaa inay cadaalad darro tahay inaan xaqna loogu lahayn dacwadda qof kasta oo la socdayna wuu arkay anugu maalintii wajaale laga qabtay waan la socday waxaad moodaysay inay argagixiso qabanayaan maxkamadda waxay ka sheegeen inay dhowr askari oo keliya ahaayeen dhowr iyo labaatan askari bay ahaayeen markii uu yiri waxaad moodaysay inay qabteen kii argagixisada ugu weynaa waan ka furfuri kari weynay
إلى هيا بنوكل ما أنتنا وحن إلى هيا كبريا ويسوب حدون طاي إن حرية تدبها شو بحبيس تكلم لمتك تعدي سياستنا وحن إلى هيا كبريا إنه حكومة ونكسن وعدالة كل قضاء أوكيانو بشارو oo saddex dib bilood ay ugu dambeeyay ku xirnayd magaalada Hargeysa ayaa waxa maalmahan loo dhag taagay halka uu kiiskeedu ku dambeeyo Khalid Ali Ismaaciil CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optic kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121